wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayaa booyado biyo u dirtay deegaanka Balcabane oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex sida warbixin amurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Jaamac wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in wasaaradda maaliyaddu ay bilowday gurmad dhinaca biyo dhaamiska oo ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen wasiirka warbaahinta u sheegtay meelaha la gaarsiiyay biyo dhaamiska ayaa waxay xustay in deegaanka Balcabane ee koonfurta magaalada Hargeysa ay gaarsiiyeen booyado dhinaca biyahaasi ay loo gaarsiiyo dadka halka ku nool oo haysato abaari waxa in madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyay in marka meel haraad laga soo sheego Soomaaliland ay markiiba laga jawaabo degdeg inta la isku imanayo ama gudida in abaaruhu isku imanayaan in wasaaradda maaliyaddu ay marka u horeysa dadka dhimanaya biyo la gaadho dibedna wasaaradda biyaha iyo gudida abaaraha wixii dambe ee intaa ka dambeeya la iskula yimaado talo marka xalay toolo waxaa laga soo sheegay haraad badan Balcabane meel ay dhahdo Balcabane baanu markaa saaka booyada u diraynaa waxaanu kaloon u diraynaa wasaaradda maaliyadda baxayso oo markii Balcabane imika shan booyadoodba diyaar oo imika baxaya waxaa jiidaasoo dhan wixii haraad ay biyo la'aani ka jirto in degdeg horta biyo loo gaarsiiyo inta kalena warbixin laga keeno insha allah hadda makaahiiloo kale oo iyada ceelkii ka jabay ceelba riig baa loo qoday madaxweynuhu u qoday beri dhaweyd riiggaasay ku reeyeen abaartii oo dhan ku dhaafeen laakiinse shalay buu ka jabay riiggii iyadana laba booyadood ayaa loo diray ilaa 12 booyadood oo kalena way isdaba socdaanoo marka ay soo sheegaan meelaha ay biyo la'aanta badani ka jirto in degdeg loogu diro dibidna wixii ka dambeeya la eego xaaladdu siday tahay ayaan maanta wadni marka imika booyaduhu horreeyey wasaaradda maaliyaddu raaciso ayaa baxaya oo cuqaal meesha horta qayladu kasoo yeedhay ayaa shimti booyaduhu horreysi la geynaya inta kalena markay soo hadlaan iyo wadda makaahilo iyada loo amray in looga dhaamiyo allay baday baa iyada looga keenaya booyadaha wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa xustay in wasaaradda maaliyaddu ka howlan tahay sidee u gaarsiin lahayd deegaamada laga soo sheego biyo la'aanta biyo Axmed Maxamed Jaamac Somali Journal Hargeysa